qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku nool magaalooyinka Gabeel iyo Wajale ayaa si kal iyo laab ah u soo dhaweeyay muuqbaahiyaha BC 24 TV iyaga oo sheegay inay aad ugu riyaaqeen TV-gan cusub waxaana Xuseen inuu waqtigii ugu habboonaa soo galay hawada dadweynahaas ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim TV-ga badacas ee cusub oo soo dhaweynaa diyaad baan soo dhaweynaa waxaanu jecelnahay in noqoto TV dhexdhexaada oo warar hufan oo barnaamij fiican soo daaya oo tiknoolajiyada ka hadla oo barnaamijyo aan kuwa hore looga baran in soo daayaanu jecelnahay TV-ga badda casna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa inuu kusoo biiro barta satellite-ka waanu hambalyeynaynaa soo dhawaada TV cusub baa tiin markaa media Soomaalidu waa waxay imika isku maamushay laakiin waxaan u baahanahay inaad sida dawladdu baa ka dawladda waxa laga wado inaad ka soo daysaan iyo waxay ummaddu isku fahmaysay inaad soo daysaan danteedana aad kala shaqaysaan ayaa loo baahanyahay haddii qaranka ay danta ummadaaba inaad ka shaqaysaan baa loo baahanyahay iguna soo dhawaada leedahay maadaama aad media cusub tihiin aad intan ugu media ku jiraba waanu la socnaa si fiican baanu la socnaa alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maayo waxaan saad ilaa xuseen TV-ga cusub ee P24 waxaan arkaa TV waxaan ku soo diray Soomaaliland waana soo dhaweynayaa si fiican ku soo dhaweynayaa idin soo dhaweynayaa alaa soo qad bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan soo dhaweynaynaa Television-ka cusub ee P24 waxaan leenahay barnaamijyo fiican oo dadka iyo maatida xadiishyada u badan dadka ku soo hanuuniya dhaqdhaqaaqa sugaanta dhan walba aanu kaga bogolno sida home cable ka casiisan baan ka rajaynaynaa inaad nagu soo biirtay markaas saasaan kugu soo hambalyeynaynaa hambalyo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan soo dhaweynaa BC24 TV-ga waan daawaday waana TV ku soo biiray TV-yada aad iyo aad oo soo dhaweynaa hambalyo waxaan soo dhaweynaynaa BC24 TV-ga BC24 runtii waan daawaday waana TV ku soo biiray hawada aad iyo aadna wanaagsan hambalyo waxaan leeyahay hambalyo waan soo dhaweynaynaa TV-ga BC24 sidan waa Ismaaciil Cabdi Bade BC24 TV magaalooyinka Gabeel iyo Wajale.